ciidamada ammaanka ee booliska Soomaaliya iyo maamulka degmada Kaaraan oo iskaashanaya ayaa gacanta ku soo dhigay maandooriyaha qamriga oo lagu soo dhex qarshay gaari noociisu yahay TM kaasi oo laga soo qabtay xaafada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ayaa ciidamadu ku burburiyeen saldhigga degmada Kaaraan waxaana goobta lagu burburiyay ku sugnaa maamulka degmada afhayeenka booliska Soomaaliya iyo afhayeenka maamulka gobolka gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa ciidamada ammaanka kaga mahadceliyay soo qabashada maandooriyahan waxa rabnaa maanta oo ay tahay maalin mugle oo arinta aan dul taaganahay aad wada arkaysaan waxyaabaha dalkeena alaha dib u dhac dalkeena keenayo in laga hortago ay mudan in qof kasta oo wax gartana ay waajib ku tahay oo muwaadin Soomaaliyeed wadankeena waxa dib u dhigay waxyaalaha daraagiska ee maanka duuriyowa nooc kasta ay noqdaan tii ugu darnayd maanta dul taaganahay mahad ka gaartay cadadka uu la egyahay maanta daraagiska la soo qabtay meeshaan ka muuqdo waxaan leenahay waxaan mahad ilaahay ka sikoo mahad kule ciidamada booliska oo hawshan har iyo habeen u taagnay u dabagalay meel kasta ay marayso maanta dalkan wax allaale wax ka hor imaahay ka hortagayaan waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin howl maaragtay loo baahan yahay howl qaran ay qabteen waana uga mahadcelinaynaa insha Allah taala afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Duudishe ayaa ka warbixiyay cadadka qamriga ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen waxaan joognaa saldhigga booliska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaan maantay mar kale isugu nimid burburinta iyo ciribtirka cadad qamri ahaa oo ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo saldhigga Kaaraanba ay ku soo qabteen iyagoo ku jira howlahoodii caadiga ahaa oo maalinlaha ahaa oo loogu shaqeynayo ummadda Soomaaliyeed ayaa la soo qabtay cadadkan qamriga ahaa oo lagu soo saaray ama lagu soo qariyay gaari nooca TM-ka ah oo ka yimid gobolada dalka dadkii qamrigaas soo raray markii ay waayeen fursad kale oo ay qamriga magaalada ku soo geliyaan ama dalka ku soo geliyaan ayay ku soo dhex qariyeen badeeco u socotay u kala gooshaysay gobolada dalka waxay ugu talagaleen in qamrigaas uu magaalada la soo geliyo ay ku halakeeyaan waxaan hore u soo sheegnay in qamrigu uu yahay faktorka ugu daran ee sababa amni darrada marka waxyaabo fara badan oo dalka ka dhaca oo ay muqaadaraadka iyo qamrigu uu sabab u yahay dhicitaankooda ayay jira marka ciidanka booliiska uu ka hortagay hawlaha noocaas ah ayaa gacanta ku soo dhigay waaxda jamhuuriya checkpoint ciidanka booliiska ay ku leeyihiin sarta Koviga ayaa lagu soo qabtay gaarigaas oo cadadkaas qamriga ah uu saaran yahay waxaa xusid mudan in eedaysanayaashii ama dadkii la toonsanaa aan gacan lagu dhigin laakiin lagu raajoogo oo baaristoodu ay socoto walow ay baxsadeen laakiin warbixin fiican oo laga hayo rajeyn in gacanta lagu soo dhigo ilaa idinkiis sidaas oo kaleeto qofkii gaariga u rarnaa isagana wuxuu ahaa qof muwaadin ah oo aan waxba kala soconin oo dadkii falkan soo maleegay ay u soo qariyeen oo aan sida aan ku ogaanay baarista gunaanadka baarista ay sameeyeen saldhigga booliska ee degmada Kaaraan sidaas si leeg ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay har iyo habeen u taagan yihiin koortaga iyo ciribtirka falalka amni darrada iyo qalqalka bulshada ku abuuraya sidaasoo kale waxaan gacan kale kula dagaalannaa argagixisada iyo dadka nabadiidka ah ee nidaamka dawliga ee horumarka ummadda Soomaaliyeed lidiga ku ah waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto oo digniin aan gaarsiiyo dadka gaadiidleyda ah iyo ganacsatada nadiifka dhanka wanaagsan u shaqeysta inay ka feejignaadaan aana lagu kadsoonin oo aysan dhicin tan oo kaleeto oo aan ganacsigooda xalaashaha loogu dhex qarinin waxyaaba noocan oo kaleeto ah maxaa yeelay qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed cidna ka yeeli maayo ma ogeyn lamana soconin marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ha ka feejignaado ha ogaado si aysan dadka nabadiidka ah iyo dadka la halmaala ee waxyaabaha noocaan ka ganacsanaya aysan ganacsigooda u halkeynin oo wax dhibaato bulshada u keeniyo aysan sameynin aad u mahadsantihiin wabillahi tawfiiq Suad Cabdi Axiis Daahir Muqbaaya Kalsan Magaalada Muqdisho